مرك روح على سيارته يا ولد هدي روح فش الخطة يسار في وراء قال قلوبك عادي خطة من عشان تبغى وقع على عابتي أو سين السيل سين سيارتكم سوف هو عرف مريم ما هو يا ولد كم ولد صدق حتى وقف يا ولد سيد ولد ها وكاسين ولد أقول حد حي يا ري واحنا عشان دلك علي عرفت انا سوي بنيني شيء غير تو درس تو دور بنيني تو دور واحد بنيني شيء اللي حكوا اللي حكوا مو بنيني انه استيت استيتكم قلبي ما كان حاكي دور حتى انا بقول انا دور انا كو قان سال كو قان تي وقت تو دور وزو خساره انا قص خساره انا غيمايا عبد ربان بينا ربان بينا والله الله يبر وسو اكل لو سوتا قلبي قضيه قرعه رهبينا ما هو لو دروا ان صدق اقول شيء لو واحد ايجيني خير هلولي بي يا فوق اللي فوق جدا اللي هو ضر واحد يعني ولا حتى وما شو بقول الدوية حتى دو بحس ده حتى هو بحس تخلي هاي خل عكس موجود روا وصل عكس يا كم ربع سبع عشر شن ليح ولا حكوا ندو عفر تكون سواق عفر تكون ندو ما عفر كلها نحكوا عفر سواق يد هاي واحد نقول ما كان بصرفه ما عرف بدله هسه ديني هسه ديني انا هوتر حق اذا بدل صدق مو درس سوق او سوق افرت شوف سوق كان اقول لي قول لي waan jaleen bii si yar dhawayto dareenkaaga aad ila yaroodaad way way waa way way waa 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 kolay saaka waad ka warhaysaa dollarka inta marayo dadkii dadkiina danyarta ahaa dadku isku daba nool yahay maanta dabaqada nool ee la oran kara way nooshahay waad ogtahay waa dabaqada mugti golayaasha ku jirta golaha wasiirada golaha baarlamaanka golayaashaas ma nool dadkii kale waa degada marka dollarka kacay isaga maxaad bal hadda halka aad ka oranahay iyo saameynta ku yeeshay lacagtiina shini Soomaalilandkiina bismillaahi raxmaan raxiim waxaan waan ku salaamayaa walaal aad baan ku salaamayaa adiga saxaafadda waan salaamayaa walaal waxa weeye sarifka tuu kacay si qeyr xadab aan macquul ahayn buu kacay waynu qaana beryo hore boqolka doolar waxaa shan boqol oo Soomaaliyeen shiina in boqol wax maraya sideed boqol iyo beeraad buu maraya maalinba meel buu istaagay inuu kor socdo inuu hoos soo noqonayaba ima dadki aan waxku imeyn inoo isla diidana waxba kama imi karo dadki kaashi sitay dadkii shaqaala ahaay askarta ahaay qaadanaya mushaarka kaashi lagu siinayay waxba ma igsan karayaan shaygii anaga doorba nagu siinayaa dadka soo igsanaba doorba soo igsanaa dollarkiina marka anagoo doorba ku imeynaa haddaa shay kaashi lagu soo imeynayo ma waxbaatay laakiin doorba nagu imeynaa dadkii markaa waan isku haysanaa waxa alaabtu isaga iibsan kari laayiin waxa leeyihin ma siisanayno shaygii labada doorar taagnaa waxay ku doonayaan 13 anagoo 16 ku doonnaa marka waa dhibaato ma ka taagan dadkii maqalada sahay shacabkii maatidii dadkii wax siinayay gabagabada inuu ku soo yar dhawaanayay matalan mas-uuliyiinta bank oo kale sarflayaashii oo kale sarflayaashu kale inta waxa la yidhahdaa waa nimanka sarifka dabada ka riixaya ee maalinba riid jaray maadaama ganacsigi xor yahay maxaad iyaga halkan aad farriin aad u marin lahayd hore waxa uu milaa dadka madaxda dadka xildhibaanada dadka golayaasha ku jira dadka ganacsatada waaweyn waxaan farriin u marinayaa inay shacabkooda iyo dad danyartooda iyo dadkooda masaakiinta inay u naxaan oo ay garasahay hoos u eegaan ayaan aad iyo aad u jeedinayaa hadana dadka jilicsan iyo dadka kaashka sita dadka bil loo diro iyo dadka dollarka qaata iyo dadka mushaarka weyn qaata iyo dadka kale mushaarka qaata mushaar kaashka qaata sidaas horto kale shaqaalaha soo dhaqay isbin maaha marka waxa marre u marreya dalka sida wax laga bedelo dalka sida wax laga bedelin waxa sarifku wuxuu u baahan yahay gurmad u baahan yahay gurmad u baahan yahay oo mid wada sirle oo mid wax kale adagana mikrofoonkan ku dhiibi doona waxaad igu bilaabi doontaa magacaaga si qofku ku garanayo ama ku dhageysanayo uu ku garto saaka waxaan jeclaa dollarka hawadaas u maraya
shilinkii Soomaaliland saameyn buu ku yeeshay marka saameynta uu ku yeeshay dadka shacabka ee u dareemay magacaaga igu bilow Maryan Ahmed waatay Maryan ay waatay wax jira dareenkaaga inaad ila ila wadaagtid arintaas xir barar kolay hadii markay dadkii tan yartay ilaahay xaalkooga og yahay maxaad mas'uuliyiinta dawladda ee dhinaca moogtay dhinaca maaliyadda ku shaqada lahaa wasaaradda maaliyadda oo kale wasaaradda ganacsiga oo kale gurti ganacsiga oo kale bankii oo kale maxaad halkan aad furin aad u marin lahayd dadka masaakiinta iyo walaalihiina hoos u eega walaalahaan hoos u eega dad iga liitaa jira xitaa aniga igaa shaqaysana dad iga liito caawa karsan inbaa jiro in ila jaaro ilaahay igoog yahay oon anigu dhaamaa jira markaan way dadaan shaqaysa karin dad walaalihiin baa jira dad xaalkooga luul og yahay baa jira dadka ganacsi dadka meher dad maxalladin dowladda hoos loo eegto masaakiinta hoos u eegto dadkeeda dalkeedaba hoos u eegtaan aad iyo aad baan mahadsantay chaanskaasi si aad baan kaaga mahadnaqayaa.